nin boqor ah addoommo fara badan buu lahaa markaa buu yidhi waan ni xoraynayaa xor baan niga dhigaya xor awal anaa waxayna si jirood igu tiirsanaydeen ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego waana ku siina ku shaqo tago haddeetan waa ku xoreeyey mid baa yidhi aniga dukaanka ah la ii buuxiyo markaaba loo buuxiyey mid baa yidhi aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo waa loo iibiyey mid baa yidhi anigana maartan dhulka ha la siiya beer baan ka dhigana dhulkii baa la siiyey mid baa yidhi anigana aqal ha la ii dhiso waan ijaaranaya aqalkii baa la siiyey mid baa hadhay markaa boqorkii baa war adu maxaad la hadli laadahay sheego de waxaad doonayso wuxuu yidhi anigu dhulna ku weydiisan maayo lacag ku weydiisan maayo guri ku weydiisan maayo anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa bas ishaaro waa maxay ishaaradaas qasrigaaga marka aad fadhiisatid kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid ee madaxdii kale waddanka kaaga hoosaysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo inaan he afkana waa kuu soo yar dhuubi dhegtaada un adiguna saa igu soo yar raaric saas waxba kuu sheegi maayo buu yidhi laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigiye madaxaw sidaa igu rux buu ku yidhi madaxaw sidaa ii yarre muxuu ninkaa u socdaa bal sheega nin yaroo madow oo caato addoon u la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorka oo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole bal sheega ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga soo sidaa maa saasaa loo fahmi soo maahin de hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani wasiirka maaliyaddu u tegayaa u lehay waryaa shaqada halkaa socota maad arkaysaa ha aniga hadlaysiiyo aniga shaqada qabanaye markaas wasiirku waa shaqo $100 milyan horuu ka saxiixayaa shaqada ninkaa baa la siiyey 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba wasiirkii arrimaha guduhu u tegey waryaa maadi waar soo daaya ninkan waa ninkii dadku way la yaaban yihiin ninkan yaree madow ee caatade madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay markaasuu wasiirku leeyahay balaayo laskuma kiciyeen haynagu darina buu leeyahay maxaad doonaysa sheekh wala laba nin baad xidhay soo siidaa labada maxaad u xidhay war sii daaya waa nin madow laakiin daki iyo caqli badan buu ahaa wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhawaashaha loo dhawaada inay ka manfaco badan tahay guri la siiyey gaadhi la siiyey dhul la siiyey dukaan loo buuxiyey waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfaco badan tahay boqorka oo loo ilaahay u dhawaana ka warrama